سيدا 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 مناسبه مشرح سعيد عري او كميده مشرحين تو ترتميسا غلها ديغان كي هرغيسي او قبتي قار كميده تاغيرياشي كلا شقيي وعي غلينتا ديوان غلينتا عود بخياشا دورشوين كا سوماليلان مناسبتن واي كسو قيب غلين تاغيرياشا مشرحو ايا وها او غورنتي كهادلي قار كميده تاغيرياشا مشرحه اي كسو قيب غلين مناسبتن وحنا اي مشرحه او غمهد عليين ابال مرينهن يو وليبا هديدهن يو غودوسينيو dan yaradii kala shaqeysay diiwaangelinta cod bixiyasha doorashooyinka ee Soomaaliland in qof kasta niyad galiyo sidii uu uga qayb qaadan lahaa ma garanaysay hawshan ino taala musharaxeena aynu ugu guuleysan lahayn insha Allah uu ka noqon lahaa ee golaha deegaanka Wulibaan la jecel lahay inuu noqdo mayorka magaalada Hargeysa insha Allah ee bedeli doona mayorka maanta fadhiya in at sabab si xulay waxaan leenahay inaan rugul gun gun yeka doon istaalaha ku fudeyo allah ku asiro allah ku dhuleyo sasaa rugulahay salaayo maam buraye wajib furan farxad usoo doonaaday xitaa caawala ku dhuleyo hawlwadeenadii xafladda soo hawlwadeenadii hawshii koobaad ee loo igmaday sida wanaagsan ee quruxda badan la u saagaasmay una soo qabtay uga soo qayb qaatay in kuna mutaystay caawa in loo sameeyo abaayn xaflada abaalmarinta loogu celinayo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalinayaa qaybta rag iyo dumarka lahaydba in kulli hawluhu waa bilow oo hadda ayuun bayn galay facekeedii koobaad ama dee aynu wadnaa inayn intii laynooga baahnaa dib u gaadhno ilaa inta ay gaadhayso halkii ayn rajaynaynay insha Allah marka runtii diiwaan gelin fiican aan ka sameeynay waanu ka hawl galnay gobolka Marajo xoodo sidoo codka u qaadanayeen runtii Saciid Cabdi Saciid Cabdi Samad runtii waan soo dhawaynaa xildhibaanka Hiil iyo Hoono weyn loo garab taaganahay aad noogu maasay maanta aduu na maamusay oo gartay inaanu nay dadkii mudnaa Britoola haduu soo baxdana sidaasi la mid ah ayuu maamusayaa ma aha qof inay ilaawiyo sida maanta inoo ilaawin ayaanu Britoolna inoo ilaawi doonin waan filayaa inay dhinacooda ka safan doonaan hadalka waan ku dheeraado qolyahayaga warbaahinta ka shaqeeya mikrofoonka iyo kamaradda hadda isla haleelaan shaqo waxaan u bay sidaan guul baan la jeeniyaa oo bay waxaan hadii lay barbarkay ka baxdaa waa bakayna qalin ma idin qof sida uu xildhibaan Saciid Cabdi Samad isku kalsoon yahay waxaan filayaa inay ku yar tahay guushuna ee tabadan dumarkii la socotaa arrunka shaqsiyan u bax meeshaan raaca horta iska guulaysataa waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono weliba aynu ku guulaysan doono maayorka mustaqbalka kafeen ahaan cabdi ciise libigiisaba dheexanta waxaynu ku xataa horta xisbigeenu dhowr yar kurka shaaku baxay ee maanta inaan ku ceegoobina waxa weeyaan waxa weeyaan waa badashii lagu afirsanayay arrunka waxa ahaan xisba kuniyan ku jiraan haddana waxaan awoodda saaray ninkaan afirsiimada wadaagno idinkana waxaan ka rajaynayaa inaad sidaasi leeg awoodda u saartaan ood magaceedna imaalisaan dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyaradii goobtaasi lagu abaalmariyey waxaana uu musharaxa uga mahadceliyey abaalmarinta uu guddoonsiiyey isagoona ku dheeraaday waxyaabihii ay abaalmarintani ku kasbadeen barnaamijkii qabsoomay ama sidii wax loo qabtay horta dadkii hawlgalka sameeyey waxaa ku daba taagnaa maamul aad iyo aad u karaamaysan oo keenay in guusha maanta halkii loo baahnaa laga gaadho aadna waan ugu mahadnaqayaa maamulkii iyo dhalinyartii sidaa u samaysay fiican ay waxu qabteen waxa weeyaan marka kulli cid kasta way iska dareemi karaysaa wixii la qabtay ama wixii aynu maanta aynu ku mutaysanayn abaalmarin laynagu siiyo waxa weeyaan marka waxaan anagu maanta leeyahay haddii aan ka hadlo wax maad aragtay ku saabsan musharaxeena waxa weeyaan Saciid Cabdi Samad horta kulli muddo laga joogo sagaal sano sidaan hayo
oo ilaa 2011 ayuu soo taagnaa oo mar walba ku tala jiray himiladuna ay ku soo jirtay inuu heerkaa ka soo gaadho. Ugu dambeyntiina musharax Siciid Cudhay oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ku kalifay inuu abaalmarinahani guddoonsiiyo dhallinyaradani kala shaqaysay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Aniga shaqsiyan inaan hadiyadan guddoonsiiyo hal shay oo keliya ayaan ka eegay oo ah qofka bini'aadankii haddii aanu ummadda la joogta ee wax la qabanaysa u mahadnaqin ilaahayna uga mahadna. Marka waxaa jira dad fara badan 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 oo halka fadhiya oo rag iyo dumarba leh oo isku xilqaamay oo iyagu kharashkiiska bixiyey oo iyagu baaduurta watay oo dadka guryaha ka soo saarayay oo aan caawa halkan laga sheegin laakiin iyagu isdiray dadkana waxa ugu wanaagsan qofka istiisuga. Marka dadkaa isdiray ee sharafta leh ee iyagu isxilqaamay waxaan u mahadcelinayaa in ka badan intii aan jiimka u celiyey u mahadceliyey oo waa la leeyahay mahadsantii mahadsantii mahadsantii. Musharaxu goorma uu dhacaa ama guulaysta? Horta dabaa su-aal lafteeda loo baahaynayso. Musharaxu goorma uu dhacaa ama guulaysta? Musharaxu wuxuu guulaystaa inta uu ku jiro tartanka doorashada laba jeer. Labada jeer waxay kala yihiin marka dadkii u codeynayay ee uu isagu garanayay ee taageerayaashiisa ahaa ay isdiiwaan geliyaan, markaasuu musharaxu dhacaa ama uu fuusaa. Markaa maanta waxaan idin leeyahay waxaynu joognaa guul oo wejigii koowaad waynu guulaysan. Waxa aan si gaar ah ugu hadlayaa Khadar Maxamed Askar oo ahaa ninkii garabkayga taagnaa ilaa iyo maalintii aan marayay hawl ilaa maalintaan midka marayay ilaa maalintii ay goobaha fiisoomal joogay. Waxaan leeyahay Khadar Maxamed Askar saaxiibooyadeed waa mahadsan tahay, waxaan sabir u gardaarayaa weliba dhowr. Cabdul Jabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eriyal, Hargeysa.